magaalada muqdisho ee caasimadda dalka waxaa laga soo dejiyay eedaysan baxsad ka ahaa Soomaaliya isla markaana si dhumaalaysi ah ku galay gudaha dalka Kenya muddo sanad ku dhowna halkaas ku dhumaalaysanayay booliska Soomaaliya ayaa ninkaasi soo bandhigay ninkan gacan ku dhiglaha ah ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cumar Ciise waxaana ku eedaysan yahay in gobolka Nugaal ee Puntland uu ku dilay marxuum Maxamed Axmed Faarax taariikhdu markay ahayd 17 bishaanad 2023kii warka soo baxay taliska booliska ayaana lagu sheegay in xogta ninkan dilka geystay una baxsaday dalka Kenya la wadaageen booliska caalamiga ah ee Interpol waxaana sheegeen in ninkan magac been abuur ah isticmaalayay si loo aqoonsan markaasi loo aqoonsan warka kasoo baxay booliska ayaa waxaa lagu yiri hoggaanka xiriirka dibadda ee booliska Soomaaliyeed ayaa xogtiisa la wadaagay xafiisyo kala duwan ee Interpol waxaana la ogaaday in uu ku nool yahay Kenya oo isticmaalayay magac Cabdiqaadir Cumar Cali si aan loo aqoonsan 19/6/2024 wuxuu tagay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya si uu u jarto dokumentiyo u safar dalkaaga wuxuuna ku jartay magac been abuur ah ee Cabdiqaadir Cumar Cali ayaa lagu yiri warka kasoo baxay booliska booliska Interpol ayaana markaasii ku soo wareejiyay ninkan gacan ku dhiglaha ah ee Soomaaliya ka baxsaday waxaana la filayaa in booliska ay ku sii wareejiyaan maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland oo hore u codsatay in ninkaasi loo soo qabto iyadoo xiriir kala duwan la soo sameeyay booliska Soomaaliyeed taas oo sahashay in ninkaasi laga soo qabto dalka Kenya ninkaas ayaa la sheegay muddo ku dhow sanad in uu ku noolaa dalka Kenya isaga oo dhumaalaysanayay isla markaana isticmaalayay magacyo kala duwan oo been abuur ah ninkan dilka geystay ayaa la sheegay markii uu dilka ka geystay deegaanada Puntland gaar ahaan gobolka Nugaal inuu markiiba baxsaday isla markaana muddadaas uu ku noolaa dalka Kenya oo aan markaasi la aqoonsan balse ay sahashay in haatan gacanta lagu soo dhigo kadib markii uu tagay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka ogeysiis muhiim ah waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal 4 jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta laf dhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartoyda, iyo qalliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qalliimadan iyo daaweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhaqaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhaqaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya. Qalliimadan waxay bilaaban doonaan 6-11/7/2024 fiiro gaar ah qalliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal 4 jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0677-7844 ama nambarka gaaban 4488 horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hospital caafimaadkaagu waa mudnaanteena.